waxyaaraha imika duulduulaya ee socda waxaanu ka hadlaynaa oonu ogol lahay taageersanahayna jiritaanka jumhuuriyadda Soomaaliland oo nuhiil iyo hooba la garab taaganahay fadlan dadka reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa inaynan amniga hatigin inaan amniga la hatigin dal waliba waxbuu iibiyaa waxaanu iibinaa nabadgelyo nabadgelyada in la dakhro oo nabarrooyo cidna uga dulqaadan mayno sidaa awgeed waxaanu idinka codsanaynaa inaan amniga la hatigin waayo tan maanta nabadgelyuun baa wax wax wada deeqa jira wax kale wax wada deeqaba ma jirto ninka intaa ka soo horjeestana anagu waan ka soo horjeednaa halaga daayo foodada xukuumaduna waxaanu ka codsanaynaa iyaduna xukuumaduna dadkeeda ha wadato xukuumaduna dadkeeda ha wadato anigoo shaqsiyan ama cida baaray waxaan leeyahay qof kastoo qaldan oo jiritaanka Soomaaliland waxyeelo kow bartaada ku joog lahay baan kugu dharjay bartaada ku istaag bartaada taagnow madaxweynaha waa lala hadli karaa doodu waa furan tahay laakiin nabadgelyo darhaani yay dhicin nabadgelyada dowladda Soomaaliland cid kasta oo ka soo horjeesata ama khalkhal iyo xumaan ku wada dhinac baanu ka nahay jiritaanka Soomaaliland baanu ogolay oo jiritaanka Hargeysaanu ogolay oo nabadaanu ogolay oo gaar baanu ka nahay dowladdana waxaan ku leenahay dadkaaga sida aad u liqi oo xukumi lahayd falowgeed qabo hoos u eeg askarigaaga calowdayna sidaa u wada hadlaysaan iyo wixii aa ku wada hadlaysaan idigaydi jirtaandii nin caqli lahoo saaka joogay waddanka inaanu colaad u baahnay baan u malaynaya waa uu wax ka fiirinaya dee nin meel ku maqnaado ayuu cusubtay kumaan darin cidnana maanta haddii aleydamkada leeyahay xumaan lama rabno dowlad iyo shicibba ummadda waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyada laga shaqeeyo odayaasha halkan isugu yimid ee aan ku jiro ee nabadda ka hadlaya waxaanu ilaaminaynaa shirweyne maanta ka dambeeya oo wiigan soo socda ah oo lagu qaban doono aw barkhadle haddii alla ka dhigo madaxweyne waxaan leeyahay waa la cabanaya dhigaa fur oo adiga ka mas-uula waddankee dadkan waa la isku wada waxaan waa qabaail kale wada jeedo wada xanuunsanaya halka taabataabo waa nabar dadka isku wadadu dadkan kale waxaan leeyahay nabadgelyada la ilaaliyo nabadgelyada waa waxbaha ku dhisateen daarna waa dhisaysaan dagaalna waa la wadaa labada isma qabanayaan labada kale daayan leh waxaan leeyahay waanu jirna salaadiintana sidaan ugu yeedhno waa sidaa waxaa kaloo nuus cunug muhiima halkan xabado qori la geliya waa la arkay oo tv-yada laga sheegayo war ninka xabada qoriga gelinayo daciidaad ku reesa xagay joogta dowladduna waa Soomaaliland dadka reer Soomaaliland saaka xabad uma diyaara nabadgelyada Soomaaliland xagga horaan u taagan madaxweynaha carabkaa ku badan war madaxweynu waa garhajis xaggeed iiga maraysa ninkaaga waan jabayo haddaad garan wadaanaa kuu sheegayne inanka iyo inanta hooya wada dhashiyaabo salaadiintana waxaan leeyahay war salaadiintii cuqaashahay dadkiinii qabsoona xukuumo taliya shirkana noogu baaqa halku yahayna noo sheega muddadiisana naga dheeraynna nabadgelyaduna idinka derecha ka sarraysa suldaan miyay jirta de maba dhaca suldaanku suldaan maxamed suldaan ayaa saaka ridaya kulligaan hadaynu qaylino waa suldaanu caaqilka yaa ridaya war labadii derecha ugu sarraysay dalkeennu haysanaaye waxaan leeyahay madaxweynuhuna waa shaqaale aynu la doortay ninkii ku yiraashan waaye la shaqayn waaya dee cidlu fadhiya cidla hayna dhigina shirkiinniina ku dhawaaqa ilaahay Soomaaliland naga dhigay oonu intaa soo doorashada soo galay ee dowladda noo sameeyey ee hilbihii raggayagii dhintay aanu lafahoodii daaqayna maanta ilaahaasaan u shukri dhaqayna waxaanu wax la leenahay ummadda Soomaaliland oo dhan dowladdu waa dowladda yadii cidaanu saaka u daba taaganahayna ma jirto soddon sannadood baynu maraynaa waa inta Israa'iil qumbulata duriyaha ku samaysatay saaka intay ragaalkan tagaan caruurta ay lacagta ka soo gurayaan suldaan cismaan iyo ina cadda gude inay buulashoodii halkana yidhaahdaan waanu dubinaynaa qurbahana iyo hablaha iyo dumarka iyagii qaxoontiyada darxumada la galay ay lacagta kaga soo gurtaan dabadda oo yidhaahdaan reer hebel baa laynayna ilaahay annaga nooma keeno magaca garxaysna ay sheegayaanna ma ahayn mid dadka lagu dumiyo mid lagu soo hirtu aha boqortooyadii ugu horreysay buu ahaa waqooyi tamaanta jirta ayuu yahay suldaanka beelaha Soomaaliland markaanu leenahay ma been baanu sheegaynaa adeer waa kuwan xabaalahoodii kaalay soo tiri
anagu guddi baanu leenahay oo guddidu waa taa wadada dhisaysa Sultan Ismaan saaka argaysa dubinaya uu leeyahay labada fooq ee ugu dhaadheernay sagaale ee ku xiga ambassador yaa kaaga liitaader cidii wuxuu sheeganeysa madaxweynaha waa la ogol yahay la xisaabtamo in wixii dhibaato dawladda laga tirsanayo loo sheego ummada ku dooratay de madaxweyn cidii laga ashkatoonayana isaga laga ashkateenayaa de ugu sareeya dalka ma garanaysa waa la ogol yahay madaxweynaha waa la hadlaya nabadgelyada iminka laga hadlaya bariga iyo waxa anagu ninbaa xaggaa noo jira iyo de guddiyo wato Sultan Maxamed Xirsi Qaari salaadiintii noo joogtay odayaashu way noo joogaan wali xaggaas anagu haddaanu salaadiin hayn isku ogay nabadgelyada inaga shaqeeya arrin fiican baa ka hadashay talo wanaagsanna waa soo jeediteen nabadgelyo markaad ballan qaadaso way weynayd xadhkeed iyo hubkeeda u samaysata arrintan maanta aynu u fadhinna waa arrin rasmiya haddaynu Sacuud iyo Daawuud karanay annagu kuma raacsanin dagaal la qaado laakiin wixii kale wax qabada diyaar baan cid walba u lannay Soomaalilandna waan jiranayna ee kala jiran mayno Soomaalilandna mid uun inoo noqoto ayaa loo baahan yahay madaxweynaan oo hadlay dalku waa mideh adiguna mid iskaga dhig oo mideh nimankan meesha joogana ee ergada loo diray salaadiinta way cabanayeen TV-ga waynu ka maqlaynay bal arrinkan waynu hubin doonaa jananku hadduu qadayna dowladda u sheegay oo waad qaldantay ku oran ugu dambayn Sultan Maxamed Sultan Cabdi Qaadir waxa uu shaaciyay shir dhaqameed ay isugu iman doonaan dadweynaha ay hoggaan dhaqameedka u yihiin oo dhowaan la qaban doono ballankaasi waxa weeye muddada 15 cisha wixii ka dambeeyay shirka inuu bilaabmo shirkaasoo lagaga hadli doono waxyaabo badan iyo nabadgelyada iyo horumarka dadka